كلن هناكسن خيارتا قيمها بدن داونا يا تي في جوبجوج ام غلطه مقدشو waxaad ku soo dhawaataan xilliyadana kale barnaamijkan idin soo gudbi jirnay Wardheere qodobada caawa aan idin heenana waxa kamida gudiyada la socodka iyo dib u eegista dastuurka baarlamaanka Soomaaliya iyo gudiga madaxa banaann ee dastuurka ayaa qaadacay ka qaybgalka shir arrimaha dastuurka ee lagu wado in barito uu ka furmo magaalada Muqdisho qaar kamid ah barayaasha jaamacadda ummadda ayaa sameeyay shaqo joojin ay kaga cabanayaan mushaar la'aan. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo sheegay in Iran aysan ka soo bixin heshiiskii nukliyeerka. Qodobadaas iyo kuwa kale oo xiiso badan ayaad ku daawan doontaan intaan ku gudi jirno Wardheere ee ku soo dhawaada mar kale. taay qiyaarta qiimaha la hoos u soo noqod wanaagsan qodobka ugu horeeya ee Wardheere aanu gudigali doonaa ee gudiga la socodka iyo dib u eegista dastuurka ee baarlamaanka Soomaaliya iyo gudiga hirgelinta dastuurka ee madaxa banaann ayaa si wada jir ah maanta u qaadacay ka qaybgalka shirka arrimaha dastuurka oo 8 bisha Oktoobar oo maanta Baritaanka ku beegan lagu qabanayo la filayo inuu ka furmo magaalada Muqdisho ee caasimadda gudoomiyaha gudiga la socodka dastuurka Cabdi Xasan Cawaal Qaybdiid oo u hadlay labada gudi ayaa sheegay in aan laga la qayb galin isla markaana aan laga la tashan shirkan maalinta Baritaay wasaaradda ku talagashay inuu ka furmo magaalada Muqdisho labada gudi waxay cadeynayaan in shirkaasi uu yahay shir carqaladayn ku ah geedi socodka dib u eegidda dastuurka isla markaana uu hareer marsan yahay hannaanka dib u eegidda dastuurka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyadoo wasaaraddu si awood maroqsi ah ku abaabushay shirkaas isla markaana iska indhatiraysa habraaca lagu jideeyay dastuurka dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Labada gudi waxay ugu yeerayaan ama ugu baaqayaan dowlad goboleedyada, bulshada rayidka ah iyo shacabiga Soomaaliyeed in aysan ka qayb gelin jabinta iyo ku xadgudubka dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kaas oo waajib ku ah in ay ilaaliso ama ilaaliyaan ku dhaqankiisa. Labada gudi waxay ugu yeerayaan ama ka codsanayaan dowlad goboleedyada, bulshada rayidka ah iyo dhinac kasta oo kale inaysan ka qayb qaadan jabinta iyo ku xadgudubka dastuurka Federaalka Soomaaliya, kaas oo waajib ku ah in ay ilaaliyaan dhaqankiisa. Labada gudi waxay uga digayaan hay-adaha caalamiga ah iyo deeq-bixiyaasha arrimaha dib u eegista dastuurka in aysan ka qayb ka noqon dhaqaalana ku bixin maadaama ay carqaladayn ku tahay arrimaha geeddi-socodka dib u eegidda dastuurka isla markaana lagu afduubayo xilalkii iyo hawlihii labada gudi ee ay u xilsaaran yihiin dib u eegidda dastuurka. Qaar ka mid ah barayaasha jaamacadda ummadda ayaa sameeyay shaqo joojin. Macallimiintan maanta shaqo joojinta ku dhawaaqay ayaa sheegay in muddo dhowr bil ah aysan helin xuquuqaadkii ay ku lahaayeen jaamacadda ummadda, taasina ay kaliftay in maanta ay shaqo joojintan aan waqtigeeda la cayimin ay ku dhawaaqaan.
kulwaad boqol macallin oo jaamacadda ummadda Soomaaliyeed barayaalka ahaa ayaa maanta u bilaabaneysa muddo shaqo joojin oo aysan cayimin sababo la xiriira in ay waayeen xuquuqdii ay ku lahaayeen dowladda. macallimiintan ayaa ka cabanaya mushaar la'aan muddo haysatay, waxaana maanta ay iskugu soo baxeen bannaanka hore ee jaamacadda ummadda. Professor Ciise Maxamuud Xalanay oo ka mid ah barayaashii ugu waaweyn jaamacadda ummadda ayaa macallimiinta afkooda ku hadlay, waxaana uu goobjoog u sheegay in ay ka cabanayaan mushaar la'aan cabashadoodana aan wax laga qaban. Waa Professor Ciise Maxamuud Xalanay oo ka tirsan jaamacadda ummadda Soomaaliya, ka qalinjibiya assistant ay haddana u joogo kulliyadda veterinary. Maanta tiradan aad arkaysaan ee macallimiinta ah jaamacadda barayaasha ah waxaan isugu nimid shalay maantana intaan ku ballansanayn xuquuq jaamacadda dhinaceeda nooga maqan oo gaaraysa ilaa iyo muddo bilooyin ah iyo xiriirka oo aan si fiican ahayn. Intaasaa isugu nimid go'aan waxaan shalay ku gaarnay maantana intuu joognaa maantana ummadda Soomaaliyeed ula hadlayna waxa waayey in ilaa xuquuqdaas maamulka jaamacadda annaga aan ka helno inaanan kalaas gelin. Shalay waxaan ku joognay si lillaahi ah intaan ajeedaan oo dhan oo aysan dhicin buuq iyo qaylo, laakiin markii waxa ay kaa daba yimaadaan waxaad ku qasban tahay inaad ficil bixisid. Suuragalna ma aha sideedaba in macalin kalaas galo asagoo ay jirto cabashooyin fara badan u tabanayo. Taasaa marka waxay kaliftay maanta inaan intaan isugu nimaadno in kaleeto fara badan oo barayaal ahna ay soo socdaan haddii ilaahaydmo. Marka waxay noqonaysaa in cabashooyinkaas aan qabno ilaa laga sameeyo badiilkooda jawaabtooda saxda ah annaga inaanan kalaas gelaynin. Asalaamu calaykum. wallaahi haddii muddo la dhowo waxay gaaraysaa sanooyin, laakiin waxa maqan waa bilooyin markaad fiirisadoo teelteel ah oo ay jirto xuquuqdaas. Cabdiwaa Maxamed Ibraahim, Goobjoog, Muqdisho. Wardheere ayaa weli daawanaysaan Goobjoog TV magaalada Muqdishona waa nagala socotaan. Safiirka Mareykanka u fadhiya Soomaaliya ayaa shaaciyey inuu iska casilay xilkii safiirnimo ee uu soo magacaabay madaxweyne Trump. Stephen Shields ayaa sheegay in sababo aan la shaacin oo shaqsi ah dartood uu isaga casilay howlihii safaaradda Mareykanka Soomaaliya oo laga maamulayay Nairobi. Ambassador Stephen Swartis ayaa u xaqiijiyey warbaahinta inuu isaga tegay shaqadii safiirnimo ee Soomaaliya uu ka hayay sababo uusan caddayn. Swartis ayaa u dhaartay xilkan isagoo noqday safiirkii 13-aad ee Mareykanka u soo magacaaba Soomaaliya Juun sanadii hore. waxa uu Stephen madax u ahaa ergada safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya ee fadhigoodu yahay magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya. Safaaradda ayaa garwadeenka ahayd wadahadallada xukuumadda iyo dhinacyada kale ee sameeyinta ku leh nabadda iyo xasilloonida Soomaaliya. Kahor inta aan loo magacaabin xilkan waxa uu ka soo shaqeeyey Australia iyo New Zealand. waxa uu sidoo kale soo noqday madaxa xafiiska arrimaha Bariga Aasiya. xilal kala duwan ayuu sidoo kale ka soo qabtay dalal ay ka mid yihiin Zimbabwe, Mauritania, Seychelles, Comoros, South Africa, Burundi, Ethiopia, Sudan iyo kuwa kale. waa safiirkii labaad ee loo soo magacaabo Soomaaliya tan iyo sanadii 2013-kii markaasoo dowladda Mareykanka aqoonsi rasmi ah siisay dowladda Soomaaliya kadib burburkii dowladnimada Soomaaliya 1991-kii. May 2015-kii ayuu madaxweynihii hore ee Mareykanka Obama is-casilaadka aqbalay safiirkii uu soo magacaabay oo la oran jiray Catherine Deneyne oo noqotay ambaasadoradii ugu horreysay ee Washington u soo magacaawda Soomaaliya muddo 24 sano ah. Dunaaniya oo khibrad diblomaasiyadeed u leh Afrika ayaa is-cajisay darajada safiirnimo ee Soomaaliya lagu soo magacaabay iyadoona ku tilmaamtay sababo shaqsi ah. dowladda Mareykanka ayaa albaabada isugu dhufatay safaaraddeedii Muqdisho sanadii 1991-kii markii dagaal sokeeye dalka uu ka qarxay. dowladda India ayaa sheegtay in markab laga leeyahay wadankeeda ay ka badbaadisay burcad badeed. waxa ay sheegeen in markabkan uu ahaa markab ganacsi kaas uu ku sii jeeday wadanka boqortooyada Sacuudi Carabiya. taliyaha ciidamada badda ee dalka Hindiya ayaa sheegay in jimcihii ay fashiliyeen weerar ay koox burcad badeed Soomaaliya ku doonayeen inay ku qafaashaan markab ganacsi oo laga leeyahay dalka Hindiya. markabkan ayaa ka soo baxay dalka Romaaniya waxa uuna ku sii jeeday dalka Sacuudiga markii kooxaha burcad badeed ay isku dayeen inay afduubtaan. saraakiil u hadashay taliskan ayaa sheegay in markabkan ay weerareen rag gaaraya 12 qof oo saarnaa doonyar. markabka la weeraray
ayaa marayay gacan ka cadmeed waxana saarnaa 26 shaqaale ah waxana lagu magacaabaa markabkan la weeraray MV Jack dadaal ay sameeyeen ciidamada howlgalka la dagaalanka burcadbadeeda ayay ku guuleysteen inay badbaadiyaan markabkan iyo shaqaalihii la socday Marcos oo ah taliyaha ciidamada Hindiya ee howlgalka badbaadada ah sameeyay ayaa sheegay in burcadbadeeda ay kala hareen qoryo AK-47 ah raashin jaakado caagag ay ku wateen shidaal iyo agab kale oo ay ku tuureen gudaha markabka ay doonayaan inay la wareegaan burcadbadeeda Soomaalida ayaa marar badan weerar ku qaaday maraakiib iyo doonyo ganacsi kadib markii ay soo bateen maraakiibta sida sharci darrada ah uga jilaabta xeebaha dalka bilihii u dambeeyay ma jirin weeraro badan oo ay sameeyaan kooxaha burcadbadeeda Soomaalida hase yeeshee taliska ciidamada badda ee la dagaalanka burcadbadeeda Soomaalida ayaa sheegay in weerarkan uu abuuri doono cabsi hor leh oo laga qabo burcadbadeeda Soomaalida Shukri Maxamuud Goobjoog Muqdisho wasaaradda dowlista hawada ee Soomaaliland ayaa ka warbixisay kulan dhexmaray iyaga iyo wafdi ka socday dowladda federaalka ee Soomaaliya wasiirka dowlista hawada Soomaaliland oo shir jiray ku qabtay magaalada Hargeysa ee xarunta Soomaaliland ayaa sheegay ayaa sharaxaad ka bixiyay kulanka dhexmaray isaga iyo wafdi uu hoggaaminayay wasiirka gaadiidka iyo dowlista hawada ee dowladda Soomaaliya wasiirka dowlista hawada ee Soomaaliland Farxaan Aadan Haybe ayaa shir jiray ku qabtay maanta garoonka diyaaradaha Ciigaal ee magaalada Hargeysa ayaa kaga hadlay kulan ay dalka Itoobiya caasimadiisa Addis Ababa ku yeesheen wafdi uu hoggaaminayay oo ka socday Soomaaliland iyo wafdi kale oo ka socday dowladda federaalka Soomaaliya ujeedka wada hadalladaasi ayaa uu sheegay inay la xiriireen sidii Soomaaliland iyo Soomaaliya ay u wada maamulan lahaayeen hawada labada dhinac taasoo ay iminka gacanta ku hayso hay'adda ECAWO ee qaramada midoobay waxana uu sheegay in guddi farsamo loo saaray sidii loo wada maamuli lahaa guddigaasina ay dhawaan kulmi doonaan hawada Soomaaliland iyo Soomaaliya intii u dambeysay waxa maamulayay oo laga maamulay qaramada midoobay oo ay u qaabilsantahay hay'adda ECAWO ee laga soo bilaabo 2013kii ilaa maanta iyada gacanta ku haysa oo waxa uu qaabilsan xafiiska la yiraahdo VIS ee Nairobi ku yaalla Flight Information Service. Waxa soo kordhay markaa duruufta ah in indirshid lagu qabto oo la isweydiiyo inaan xogta diyaaradaha iyo xafiiskaas wada helayaan inaanay suurtagal ahayn in la ismaqli karo marka loo eego xagga badweynta Hindiya iyo dhinaca kaleba. Marka qorshaha soo baxay in la qaybqaybiyo oo hawada Soomaalida la qaybiyo oo loo qaybiyo Seychelles, India iyo Ethiopia. Taas oo jirta iyo mashruuca xilliga kala guurka ee ECAWO oo ku eeg bisha June 2018ka xilligaana loo baahan yahay cidii lagu wareejin lahaa hawadu in ay muuqato ayaa runtii suurtagal ka dhigay in la isweydiiyo war Soomaalidu ma isku tashan karaysaa oo hawada ay ECAWO gacanteeda ilaa yoomana hada ku jirta waan maqlaa qaar ilaahda dimala xog maxaan ku xoglaan baa hode ilaahda hawadi waa la wareejiyay war hawo la wareejiyay ma jirtay mandate ka ay ka waxa weeye June 2018 ilaa bisha December 2018 gacanta ku hayso wixii ka dambeeyay hadalkeedu waxa weeye dawa Soomaaliya Soomaaliya way dhaxtaala marka talays weydiiyay ma shirka dabada ku haya waxa weeye shirki hore Nairobi uu soo xukun ku tageena uu ahaa albaab inuu ugu gol xaaro inaan isu nimaado labada wasiir waxay ahayd masuurta gali kareysa Soomaalidu inay isku tashato oo sidii ma la qaadi karaya shirarkii hore ee Istanbul 1, Istanbul 2 ma laga wada hadli karaya hawadii si loo wada maamulan lahaa taas oo bulshada ku saabsanaa runtii arrimo badan baan isleeyagnay xagga Soomaaliland wafdigan hoggaaminayay iyo xagga Soomaaliya oo hoggaaminaya dowladda federaalka oo hoggaaminayay wasiirka gaadiidka waxaan aaminsanahay wuxuu ahaa isku day fiican shirkaasi qodobo badan oo isla soo qaadnay wax badan baan kaga wada hadalay hadii ay noqon lahayd in hawada Soomaaliya lagu wareejiyo aqliga saliimkii wuxuu ku siinayaan waliba u sheegaya dadka waliba xisbiyada mucaaradka khaasatan wadani demay suurta gasheen inta la isu yimaadeen leedahay laga wada hadlo jeebkaaga wax ku jira kaale aan ka wada hadalo may suurta gasheen taas calaamad u ah in hawadu ilaa hadda iyo laxdada aynu hadlayno ilaa iyo inta muddada mashruuca kala guurku uu dhamaanayo ay gacanta ugu jirayso hay'adda ECAWO marka shirku sidaas u hawjadeen isku dabay ahayd in xal la gaari karo
keen kara suurtagalnimada in dib hawadi loo soo wareego oo Soomaaliland iyo Soomaaliya iyagoo heshiis ka gaaro saxiixa ay u gudbiyaan ay kaawo dabada taasi suurtagaliso in hawadi hab u cuntama labada dawladoodba loo maamulan karo iyadoo laga duulayo duruufaha safety-ga amniga iyo maxaa ka diyaar badqabka diyaaradaha laftooda waxa bulshadu soo badatay marka markay tii kuwa hawada sare ku guushay ma kuwa soo dagaya waa kuwa sameynaya offer flights ka hawada dushayna maraya inta badan habeenki guuxooda maqashaan wasiirka farxaan aadan haybi ayaa ka jawaabay su'aalahayd eedeen loo soo jeediyay wasiirka oo ay soo jeediyeen xisbiga mucaaradka ee wadani qolada mucaaradkana waxaan leeyahay waliba xisbiga wadani oo ninba hadii jir hadda u jawaabi maayo ma jecel ninkaan u jawaabo laakiin waxaan xusuustaa bariyad dhalinyaradnimada waxaan xusuustaa iyo moojib waa tamay lagu dhigan jiray nin loo jiray Umar Beenaalo war hayay waa waraag loo jeedin farqaadiga raaco dabadeedna maalin walba waxa kalmadda markuu ilaahdo dadku ay ku soo yacaan buu ilaahdo waan iska ciyaaray maalintii daba waraab oo sagalaad iyo kale soo war hayay waa waraabe balse dadkii ilaahay war waa wuxuu sheegay jiray ugu tagila waxaan leeyahay taasi waa nasiib darro in wixii bulshada in laga iibiyo ay qurux badan lahayd in been laga iibiyo waxaas ayaan darra ah oo ayaan daran ninkaa xisbigaas xisbiga uu matalaya ninkaas oo iyadana waxaan oran lahaa waxa jiray nin baa leeyahay waxa walaalkii baa dhig jeynaan gaar kaaga soo diraya markaas uu walaal jeynahan tooshkiisa arkay tooshka waxa fuuskeeda gubta gaarigiisa iga daa xisbiga uu yahay xukayihiisa aviyeesha ku ninka yahay beenta sheegay maalin walba inta kale ku darsada Farax Dubad Goobjoog Hargeysa Wardheere ayaa wali daawanaysaan Goobjoog TV ee magaalada Muqdisho waa nagala socotaan in ka badan 25 sano ayuu kheyraadka badda ee Soomaaliya wuxuu ahaa mid ay dad dunida kale ku nacfinayeen isla markaana la dibin daabinayay kheyraadka Soomaaliya ay leedahay haddaba si arrimahaasi wax looga qabto ayaa dugsi lagu baranayo cilmiga badda waxaa laga hirgeliyay magaalada Muqdisho kaasoo lagu tababaro dhalinyaro badan warbixin arrintaasi la xiriirta ayaa noo soo socota balse markan dhegeysta sugaanta oo heesu uga horeeya mar ahaan waxaan ka mid ahay dadka ku wada daashada balse aan ku sheego nooca aan jeclahay laga yaabo inay jirto hees adag oo aad xiisayso laba jiil oo ka horreeyay xiisayn jiray welin ay doo qaadatay arrintaasi waxaa suurtageliyay dad u qalma inay xusuustaasi ku matalaan hees inay dhagaha dadka muddo badan ku sii jirto waxaa sababi kara runteeda hore oo tayo lahayd iyo dadka maanta jooga ee u qalma oo hadda xusuustaasi dib kugu celinaya isku hadshe intaan guntaday goolar oraye godobteen qabaan garan waaye dhalinyarada sanadahan dambe heesa waxaa lagu xantaa oo in badan xaqiiqa inaysan codkooda si toosa u qaadi karin iyagoo aan qalab ama aalad hore u soo marin balse dhammaantood sidaa moodo ahaa ee waxa jira maantana nafqaybsigaano nagida ku raasha waxaan noloshamo wala horda gurinagii taage nasiimana mayashowa ashkaniya samaanhayde barnaamijka murti iyo maawale ee ka baxa telefishinka Goobjoog waxaa ka go'an soo noolaynta fankii hore iyo tayeynta fanka maanta khasuusta heesahaasi iyo kuwa kale oo xiiso leh kala soco Goobjoog ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya xasan cali khayr iyo mas-uuliyiin kale oo dowladda federaalka ka tirsan ayaa ka qayb galay aas loo maanta magaalada muqdisho lagu sameeyay jeneraal marxuum badmacii oo magaalada Muqdisho lagu aasay marxuum jeneraal maxamed sheekh cusmaan badmacii ayaa dhawaan ku geeriyooday waddanka mareykanka
رئيس الوزراء حكومة الفدرال كسومالية مدانة حسن علي قير قدميها قبل كبنادر أهن دوق مقالة مقدشو يسيدو كلاح ابنك تلسون قلها وزيرة يبرلمان كايا كقيب قلي آسك اللو سمي مرحوم جنرال محمد الشاق عثمان بدمعي أو كميدة هاسراكيش دولدي دحي أوهو قاميجري محمد سياد بري ساكده رأي اللقصو تجيقيد ديورده آذن عبدالله عثمان وحانا هالكاسي ميتك لكينا يوكسوغ ناسراكيل كتلسون عيدا مدحوق الدلكب انتا كدب ايا مرحوم كل لوسو قادي مسجد كيس بهيسيكو او صلاة جناسة لغولتو كدي وحان لغو آسي قبورو كو يالا دقمد ياخشد اي مقالة مقدشو مناسبت كوبان او لغو برورديق قيي مرحوم كغيريو دي ايا كدع دي حرونت وزارة دفاع الصوماليا يدو ايكا قبقلين مسولين كتلسن دولده رزول زارة حسن علي قير او هالكاس كهلي وحاو شاقي ان او كتعسيين ايو غيردو كتمت مرحوم جنرال محمد الشاق عثمان بدمعي وحنا او شاقي ان اهميد قارة حكومة دو اي سيين اي سوسراكيشة اساق او شاقي ان بال دهب او كغجرو تاريق دا اليهين اي دمدحو قدالك او هرينتي وحان هالكان كوبلا بايا او ان تعسيو الدرايا اهلادي يغويسكي او كغيريو دي جنرال كي تاريخ ديسا يشرف ديسا هالكن لغوشاقي وحان لا يهي إلهي سمري إيبان هاي دين كسيو وحان سيقار أغو تعسيين يا عرورتي وكتغي محمد يملكي يحمدي أمينة عبدالعزيز يسارة يدمان إهلا ديسا وحان كي تعسيين يا وحان دين كي مهد علينا يا إن أدلقي بساتين قرنك وانو غاينو هبينا بدن ادين كمقنا بلا بدن ادين كمقنا ودين كسو داهي جيري اساغو دفاع يا دلكيسا يا قرنكيسا وان اوغاهي اناد اساغا او هبيسين قرنمدا سومااليد وان لا حنون سنينا ان ان هلكان ادين كوغو نيمادنو وان ادين مهد علينو وان ادين توسنا درين كينا وانت اوغو ير او قرنكو حق اوغو ليدهين الله أنا حارس مرحوم كجيريودي يا أربعة دي إنه كسر قدامنا واحد وكجيريودي دلك مريكن كا يدو قدام بنتي نمانت لجسو دجي جيدو ديردها أدن عبد الله عثمان لقونا عاصم قال هذا مقدشو ما المسؤولية كسر قبل شيء أز كسر واحد الشجن إن تعسيد إيران لا يقدر يدبر أمد الصوماليات محمود الحاجي تلفيشك جوبشوك حرنت وزارة قاشن لقى الصومالية إنك بدن شنيا لبعتن سنة خيرات كا بدا صومالية واو طيعنا waxna jiray bob aan tiro koob lahayn oo loo geysanayay khiraadka badda Soomaaliya si mustaqbalka dhow arintaas wax looga qabto dhalinyaro ayaa lagu baraa xirfada cilmiga badda kuwaas oo qaab bilaash ah lagu baro si ay iyaguna ay u noqdaan kuwa ka faa'iideysta cilmiga naftooda iyo dalka uga anfacaan wariyaha iyaga Cali Aadan Muumin ayaa warbixintan ka diyaariyay dalxiis umada baalanayaan dhalinyaradan toddobaadkiiba mar ay halkan yimaadaan iyagoo haminaya inay bartaan dabaalka duwan mid qofka caadiga ah uu sameeyo si ay isugu diyaariyaan mustaqbalka maamulka badaha Soomaaliya iyo ka faa'iideysiga khayraadka ku jira tiradan dhalinyarada ah waxa ay ka tirsan yihiin ku dhawaad 150 arday oo wiilal iyo gabdho isugu jira culuumta badana lagu baro dugsiga Qaliif Mucow oo hoostaga hay'adda cilmi baarista badaha Soomaaliyeed kadib waxa uu sii wadaa doonaa hadana badda ayaan bilaabi doonaa marka hadda waxaan noo bilaabanaya orodkii oo la isku kulaynayo kani waa macalin maxamuud cusubley oo dabaasha bara dhalinyaradan ka hor inta aan badda la gelin ayuu dardaaran siinaya ardaydan culuumta badda la barayo oo jimicsiga iyo orodka ayaa ka horeeya dabaasha daqiiqada badda lagu jiray kadib banaanka ayaa hadda laga joogaa isweydiinta waxa ay tahay maxaa ka dhaxeeya barashada culuumta badda iyo dabaasha waa kan macalin maxamuud cusubley oo noocyada dabaasha ardayda la baro sharaxaya navigation-ka ay bartaan navigation-ka marka nin aan dabaal aqoon ma baran karo sababtoo ah leeninku markuu kabitaan gaaro nin badda yaqaan inuu yahay oo naftiisa iska badbaadi karo hadii uu san dabaal aqoonna cilmigiisu wax ma alwaa sharci bay leedahay inay leedahay dabaasha horti aad baa 4 suumaan leeyahay afar nooc oo kala dabaasha si aad u taqaan sharcigaada adduunka waxaa mid waxa leeyahay steel libero mid waxa leeyahay qana mid waxa leeyahay butterfly midna waxaa la yiraahdaa midan dabaalduudka loo yaqaan afartaas nooc oo kala baxaa marka inay afartaas nooc ayaa la baraa tan kale waxay leedahay qaab ayay leedahay dabaashu qofka hadii uu daalo qaab uu nasto ayaa la baraa hadii ay biyo ku dheeraadaan qaab uu nasto la baraa
hadii uu mataqaana fayl roor uu ku dhaco lacal oo tabar yar ahna si uu isu badbaadiya la baraa marka wuxuu uga bedelan tahay nin iska yimid oo iska galay sharci ahaan uma yaqaan laakiin uu sharci ahaan u bartaa waana yaqaanin olredi waxbay ka bartay dhalinyaradani waxa ay doonayaan inay dhalan rogaan aragtida jiilka cusub ee soomaaliya laga qabo ee ah inay dalka ka tagaan iyo in aysan qaban shaqooyinka culus sida in badda laga jilaabto xisada waxaan leenahay in aan maxaa la yiraahdaa xiso dabaaleed ilaan wax walba sharci ayay leeyihiin sharciga markaad sheegaan sharciga aa u barato iyo markaad iska bara aad u barato waa isku mid ma aha sida macalinkeeni ilaahay khiraasiyo dabaashana baro afar qodob buu noo sheegay oo sharciga badda ee ka mid tahay afartaas mid ka mid ee ama dhowr ka mid ee misle afartoodii ayaa maanta aan dul taagannahay in nala baro aadaan ugu faraxsannahay maadaama dhallinyar soomaaliyeed aan nahay baddeenii soomaaliyeed in aan badmaaxinta aan maanta u soo jeesano waxaa noola ballan qaadina ee tahay maanta inaan baddaaniiti wax aan u qabano waxna aan ka qabsano waxaan leeyahay dubaal ilaahay duu yidhaahdo sharciyada dubaashaan baranhayaa macalinka anaga weyn baa dubaashana bara ilaahay duu yidhaahdo ilaa saddex saac ilaa hal saac ilaa sadex xilligan afar saac shan saac maalimaam dubaasha ku jira sharciyada baddaan dubaashaan baranhayaa waxaan aada ugu faraxsanahay inaan dhallinyaro soomaaliyeed nahay oo aan rabno inaan jiilka soo socda la wareegno baalkaan baddaanada iyo khayraadka annaga iyo aan la wareegno oo aan badbaadinno dhallinyarada taariibaysa inaan tusno ilaahay duu yidhaahdo inaan badaha annaga iyo baalkaan dhulka annaga qaas ahaan anagu waxaan ka mid ahay ardada baranaysa cilmiga engineering shibis ilaahay duu yidhaahdo waxaan mar dhow rajaynahayaa inaan ilaahay duu yidhaahdo maraakiib aan leeyahay oo maraakiib soomaaliya ay leedahay aan fuulo aan samayno barashada culuumta badda hablaha ayaa qayb ka ah laakiin waxa ay dareemayaan baahi ay u qabaan qalab ka qayb qaata xirfadooda inay dabaqaan dowladda sharafkale waxaa ugu baaqaynaa yacni wax walba noo fududeynaayo inaan cilmiga badda barano sida markabka oo kale iyo waxaas inay nagu saacido aadmaaada sharaftale dowladda ugu fadhinaa waxaas baddeena boqol meel oo macdan iyo batroliyam ka buuxa ayaa qolo iska goosatay oo waxay rabaa inay ka kireeyaan waddamo kale iyagana ma lahan wadda waxaas la kireynaya annagaa leh taas waa damiir xumo inaan ku fiirsanaa waa inaan baranaa oo aan iska dhicinaa dadkaas baddeena mar walbaba ku soo cararaayo aan iska dhicinaa oo mar walbaba berigiina dhinac naga xadaayo baddeena dhinac naga xadaayo marka aniga ahmiyaddeeda ugu weyn soomaalinimo waaye waddaninimo waaye inaa baddeeda ka dhiciyo cadowga waaye waxaa u baranaayo wasaaradda dekadaha soomaaliya oo xil uu ka saaran yahay ilaalinta iyo horumarinta khayraadka badaha soomaaliya ku jira waxa ay sheegtay inay dadaal ku bixinayso qaab kasta oo lagu difaaci karo badaha soomaaliya wasiir ku-xigeenka gaadiidka dekadaha iyo badaha soomaaliya cismaan daalo ayaa sheegay inka wasaarad ahaan ay soo celinayaan maraakiibtii dowladda soomaaliya ay lahayd kuwo cusubna ay kusoo kordhin doonaan ka wasaarad ahaan maraakiibta hadda aad baranaysaan dowladdii soomaaliyeed maraakiib ayay lahayd qaarkoodna way nool yihiin qaarna way burbureen intii nool wasaaradda waxay u istaagaysaa in la soo celiyo gacanta dowladda lagu soo celiyo iyo maraakiib kale cusub ma weyn doontaan waxaad ku xirfadda ku barataan maxay ahaytay ma weyn doontaan meel aad ku baratakaysaan insha allah soomaalida oo aan badankeed garanayn ka faa'idaysiga khayraadka badda ayaa hadda waxaa isbedelaya aragtidaas halkan waxa ay ka mid tahay xarumaha ardayda soomaaliyeed lagu baro dabaal ka duwan midda qofka caadiga ahi dabaasho si uu u hanto in baddan uu khayraadkeeda qayb ka noqdo dadka isticmaala isla markaana ku difaaca dhanka aqoonta rajadu waxa ay tahay in la helo dad soomaaliyeed oo aqoonta ku difaaca baddan la sheego in khayraadkeeda la iska gurto cali aadan muumin goobjoog t v muqdisho waa tahay wariyahayaga cali aadan moomin ayuu kaasi ahaa oo warbixintan inoo soo jeedinayay islamarkaana diyaariyey wardheere ayaana weli daawanaysaan markana wararkii ciyaaraha ayaanu idiin soo gudbin doonaa waxaana nala socodsiinaya maxamed bashaar bare jaamac kooxda kubadda cagta ee dalkaasi ingiriiska ka dhisan ee manchester united ayaa waxaa marka lagu soo warramaya inay xiiseynayso saxiixa laacibka weerar kaga ciyaara kooxda kubadda cagta napoli ee u dhashay waddankaasi belgiumka ee lagu magacaabo deres metes jaraa'idka ciyaaraha ka fallooda ee dalkaasi talyaaniga ka soo baxay ayaa waxa ay sheegeen in xiisaha kooxda reer england inuu aada u sarreeyay ku aadan weeraryahankan napoli ayaana waxaa shaaca laga qaaday in daayarkan u dhashay waddankaasi belgiumka inuu xiiseynayo inuu isaga dhaqaaqo marka uu dhammaado qandaraaskiisa iyadoo sida markaa laga soo xigtana kooxda manchester wakiiladoodu ay xiiseynayaan inay la hadlaan wakiilka laacibkaasi
football Italy oo talyaaniga laga leeyahay ayaa daabacaysa in Napoli doonayso ugu dheedeeyay la hadasho laacibkan oo ay ka dhaadhicisay uu sii joogo kooxda garoonka ay ku ciyaarto ee Naples ku yaala gobolka warshadaha ee dalkaasi talyaaniga waxana laga yaabaa in xidigaasi uu ku qancin qandaraaskiisa la kordhiyo iyadoo loo sheegi doono musharad badan inuu ka qaadan doono kooxda kubadda cagta Napoli ee waddankaasi talyaaniga Banegona Arsenal ayuu kula ahaa kooxdiisa weerarka hore uu kaga ciyaaray ololihii dhamaaday ee horyaalka waddanka Talyaaniga Italian Calcio League ama Serie A waxaana Banegisu soo jeetay kooxa badan oo ugu dhawdo ka ciyaara horyaalka waddankaasi Talyaaniga hayeeshe kooxda reer England ee Manchester United ayaa kooxa ugu cadaad ee qaarada Yurub ka dhisan ee xiiseynaya laacibkan u dhashay waddankaasi Belgium waxaana suuragal ah in wakiilkiisa ay ku qanciyaan in marka ayagu ay la wareegaan oo ay ka dhaadhiciyaan ka ciyaarista Grand Old Trafford ee magaalada Manchester haddii ay Manchester cadaad isbadal sii saartana waxa suuragal ah in ku guuleysato laacibkan u ciyaara kooxdaasi Napoli iyadoo ku qanci karta in xitaa uu ka ciyaaro karo ciyaaraha qaarada Yurub ee Champions League dhinaca kalena wararka ciyaaraha ugu waaweyn kubadda cagta gaar ahaan waxa ka mid ah qaarada Yurub nadiga kubadda cagta ee ka dhisan dalkaasi Ingiriiska ee Chelsea-na waxa la leeyahay waxa suuragal ah inay qanciso ciyaaryahanka goolka uu qabtay lagu magacaabo Thabi Kotias golayaan u dhashay dalka Belgium kana waxa la sheegayaa inuu doonayo inuu isaga dhaqaaqo garoonka Stamford Bridge galbeedka magaalada London waxana suuragal ah inuu ku qancayo wada hadalka kooxda Chelsea haday ku doonayso inay ka sii dhaadhiciyaan nolosha galbeedka magaalada London Thabi Kotias waxa hore uga soo ciyaaray horyaalka waddankaasi Spain isagoo soo maray kooxda caasimada ka dhisan Atletico Madrid waxana uu ku soo qaatay waqti amaaha hayeeshe dib ayuu ugu soo laabtay naadiga Blueska ee ka dhisan dalkaasi Ingiriiska markan waxa uu xiiseynayaa in isagu markaa uu dhaqaaqo isla caasimada waddankaasi Spain ee Madrid waxana doonaya kooxda kubadda cagta Real Madrid oo xidigaasi xidhasho ugu jirta iyadoo suuragalna ay tahay inay ku qanciyaan inuu isagu markaa gool ku qabto kooxda Merengueska qandaraasku kula jiro naadiga Chelsea waxa uu ku ekaan doonaa sanadka 2019 waxana wixii xilligaasi ka dambeeyana ay ka dhigan tahay in xidigan uu isagu si xor ah ku tagi doono haddii ay Chelsea cadaadis ku saarin heshiis cusub oo dheeraad ah warqadu uu ku qoro hayeeshe wararka soo baxay sida ay leedahay Daily Mail waxa ay kooxdaasi Chelsea doonaysa inay la hadasho inkastoo ciyaaryahanku uusan ku qanacsanayn wadahadalka Chelsea waxna uu doonayaa inuu u wareego Madrid si uu ugu biro kooxda kubadda cagta Real Madrid halkaas oo qayb ka qaadanaysana xaaskiisa uu doonayso inuu ku noolaato magaalada Madrid xubinta ciyaaraha daawadayaal waa naga inta wataay maxamed bishaar aad buu maasin yahay oo wararkii ciyaaraha nala socodsiinayay madaxweyne Trumpna wuxuu doonayaa inuu ka baxo heshiiska Iran intaan u gudagelin warkaas gudoomiyaha gobolka Galgaduud ayaa sheegay inuu ka shaqeynayo sidii isugu keeni lahaa bulshada gobolka Galgaduud hadalkan ayuu maanta ka sheegay kulan soo dhaweyna loogu sameeyay magaalada Cadaado ee xarunta kumilgaarka ee maamulka Galmudug Nuur Ahmed Hassan gudoomiyaha cusub ee gobolka Galgaduud ayaa sheegay in maamulkiisa uu ka shaqeyn doono nabadeynta qabaailada gobolka oo xilliyada qaar colaado dhaxmaraan gudoomiye Nuur ayaa tilmaamay inuu xoog saari doono sidii looga gudbi lahaa colaad beeleedada gobolka ku soo laalaabto dadka ku nool saameynta ku yeesha warkan waxa uu ka sheegay gudoomiye munaasabad isaga lagu soo dhaweeyay oo ay ka qayb galeen xildhibaanay wasiir ka tirsan maamulka Galmudug badankood gudoomiyasha gobolka Galgaduud iyo qaybaha kale ee bulshada waxaana uu sidoo kale tilmaamay inuu cadaalad fali doono dadka ku nool gobolka Galgaduud oo gudoomiyaha ka yahay runtii gobolka Galgaduud waa gobol aad u ballaaran wuxuu ka kooban yahay degmooyin fara badan degmooyinkaas oo runtii qaarna maamulka uu joogo oo ka taliyo qaarna gacanta maamulka ay ka baxsan yihiin marka hadii aan la idmo waxaan u howlgali doonaa horta marka ugu horeysa inaan ka dhex sameeyo maamulka gobolka Galgaduud dib u heshiisiin inaan ka dhex abuuro oo aan kala shaqeeyo dawladda state-ka Galmudug sidii dadkaas la isugu keeni lahaa waxyaabaha jira ku saabsan xagga amniga iyadana runtii waxaan xoog saari doonaa sidii aan amniga aan u horumarin lahayn anigoo la kaashanaya dadweynaha iyo waxgaradka iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka reer Galgaduud resource farabadan ama khayraad ayuu leeyahay
hadii marka maamulku uu sal adag ku fadhiyo oo amnigiisa uu sugto oo dadkiisu maamul iyo shacabba ay gacmaha isqabsadaan, waxaan filaynaa oon halkaas ka filaynaa in uu horumari doono gobolku. Wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda hoose galmudug maxamed xayir nuur oo ka hadlay goobta waxa ugu baaqay gudoomiyaasha degmooyinka gobolka galgaduud, odayaasha dhaqanka iyo qaybaha kale ee bulshada inay la shaqeeyaan gudoomiyaha cusub si looga dhabeeyo ballanqaadyada uu sameeyey. Waxaa laga shirqariyey in colaado badan jiraan, in dhibaatooyin jiraan. Wuxuu ballan qaaday gudoomiyuhu wax ka qaban doono, laakiin dadka kala shaqeyn doona waa odayaasha dhaqanka. Odayaal haddaad seexataan, marinta hoosta marsataan, dhayax ka furaysataan, gudoomiyuhu waxa uu ka qaban karo dib heshiisiin ma jirto. Waxaa laydinkaga baahan yahay saad nabadoon layiri, nabadoon waa qof nabad raadiya, inaad u gudataan gudoomiyahan aad kala shaqaysaan arrintaas. Dhallinyarada sidoo kale, dhallinyaro waxaad ogaataan wax ku dhimanaya dagaalka, wax la adeegsanahayo, waxa dhaawac mahayaa waa adinka. Odaygu mala dhimanaya, mala dhaawac mahayo. Waxaan idinka codsanaya adinka laftigiina inaad garab istaagtaan, waa nin dhallinyarada ka mid ah, inaad garab istaagtaan lana shaqaysaan ayaan ka codsanayaa. Daahir Faar Axmed, Goobjoog, Cadaad. Donald Trump ayaa qorsheynaya inuu ka baxo heshiiska nukliyeerka ee waddanka Iran. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa qorsheynaya toddobaadka soo socda inuu ku dhawaaqo in dalkiisa uu ka baxayo heshiiska nukliyeerka ee lala galay Iran xilligii madaxweyne Barack Obama. Sida uu sheegay sarkaal sare oo ka tirsan dowladda Mareykanka, Trump ayaa qorshihiisa ku soo bandhigaya khudbad uu jeedin doono toddobaadka dambe, kadibna wuxuu hordhigi doonaa aqalka Kongareeska ee jamhuuriyiinta aqlabiyadda ku leeyihiin si cunaqabateyn cusub loo saaro waddanka Iran. Madaxweynaha Mareykanka ayaa kulan gaara la qaatay saraakiisha sarsare ee ciidamada Mareykanka, waxaana uu kala hadlay xaaladda dalka Iran iyo qorshihiisa burinta heshiiska la saxiixday xilligii madaxweyne Obama. Dowladda kale ee heshiiska qaybta ka ahaa ayaa sheegay inaysan muuqan tallaabo Iran heshiiska ku jabisay ay ku mutaysato in cunaqabateyn la saaro. Wasiirka gaashaandhigga Mareykanka James Mattis ayaa aaminsan in Iran aysan ka bixin heshiiskii lala saxiixday sanadkii 2015 sida lagu sheegay warbixinno ay soo saareen hay-adda caalamiga ah ee awoodda nukliyeerka. Kabixitaanka heshiiskan ayaa horseedi kara in mar kale Mareykanku wadahadal cusub la galo dowladda Iran. Hase yeeshee, madaxweynaha Iran Xasan Ruuxaani ayaa sheegay inaysan wadahadal ka geli doonin arrintan nukliyeerka. Mucaaradka Suuriya ee taageerada ka hela Turkiga oo bilaabaya howlgallo militari ka bilaabaya gobolka Idlib ee waddanka Suuriya. Madaxweynaha waddanka Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa sheegay in xoogga mucaaradka ku ah xukuumadda Damascus ay bilaabayaan howlgallo militari oo ka dhan ah kooxaha xag jirka ah ee ku sugan gobolka Idlib. Erdogan ayaa intaa ku daray in howlgalkan taageero militari oo dhanka hawada ay ka heli doonaan diyaaradaha dagaalka Ruushka iyo ciidamada militariga xukuumadda Ankara. Gobolkaas waxaa ku badan kooxaha xag jirka ah ee la sheego inay ku xiran yihiin oo ay gacansaar la leeyihiin ururka Al-Qaacida iyo ururka Daacish. Labadii toddobaad ee lasoo dhaafay, gobolka Idlib ayaa la kulmayay duqeymo ay fuliyaan diyaaradaha dagaalka Raashka iyo kuwa xukuumadda Suuriya, waxaana la tilmaamay in khasaare uu kasoo gaaray dad rayida. Intaas ayaanu kusoo gabagabayneynaa Wardheere oo aad ka daawanayseen TV-ga Goobjoog ee magaalada Muqdisho. Haddii uu ku dhaafay, waxaa dib uga daalacan kartaa bagga aan ku leenahay Facebook-ka iyo YouTube-ka. Isagoo qoraalahna waxaan ka heli kartaa bogga internetka aan ku leenahay ee goobjoog.com. Intaan mar kale aan dib isku arki doono, waxaan idinku dhaafaynaa. Sidaas iyo nabadgelyo.